عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا رسول وهذا وقت سيريوس جيغانتي او حوي مسلفتي دولدي وحوي سومالي لان اي صدح اي صدون جرستي او وحوي عيدك اذي قرنك لو قاراميو او وحوي سوقاق لوغ قرفينيو او سوسس بريس وحوي لو رادينيو ايار روين اي زلو تاغو يسيد او كالي سلدانك بيش هور جعلو او هالي رون شاقي او يولي سلدان مهيغان وحو يولي هور جعلو dulki nawaad haysataan dulkiina ku ekaada dul idin kama maqana ee waxa weey dadka deriska nabadgelyo amaan kula noolaada iyo sidoo kale muxuu aha tariya dayax abdi abdulle oo xilka waxa weey la wareega tani ee muxuu aha ciidamada lugta ee Soomaaliya waan isdul taagahayaa ee soo dhawaada iyo sidoo kale Soomaaliland oo waxa weey soo bandhigtay hal bm oo waxa weey duuga oo la shirabayo waxa weey xataa markii waxa weey la tijaabinay askartu ay ka kala carreysay maadaama saraakiish madaficda goobta taqaanay ee madaficda goobta waxa weey atiri jirtay ama taangiyada u ridi jirtay SSC ay gacanta ku dhigtay hal qof oo rida la laayay taangiga markii waxa weey halka qoriyay BM-ka ee nooca qabaalka la saara markii la ridayo kulli waxa weey askartu oo arkaysa ayagoo talaabada hoosta ka xadaya waad garan kartaa yaani inay ka baqayaan madfaca uu taangi waxa in BM-ku u ridi rabo nin yaqaan inuu san rideynin marka waxay ka baqayaan inuu ku qalimo waxay meeshiis waxa inta ku qarxo macaliyaga waxa way meesha ku dhalaaliin taana waa isdul taagahay halka BM ee duuga ee gaadhari rida loo laayay ee askartu waxa way ka wada caraysa markay tijaabinayaan waa isdul taagahay waa hub la'aan halka uu Muuse Biixi uu ka joogo way taana waa isdul taagahay soo dhawaada jaalayaal ee muxuu ahaa Soomaaliland 37 sano ayay dawladnimo sheeganeysay 37 sano ayay dawladnimo sheeganeysay dawladnimadeedu waxay ku soo urursatay in ciidankii Soomaaliland ee 37 sano la lahaa waa ciidan qaran waa ciidan qaramaysan waa ciidan qabiil ka tagay waa ciidan dawladeed ma lahaa in waxa weeye hooyooyinka ama waxa weeye hablihi waratada ahaa ee magaalada Hargeysa in waxa weeye looga dhex qarafay oo intii waxa weeye la qaado bacmiiko iyo bacmiikooyin intii la qaado muxuu ahaa jeegag iyo baaquliyo intii la qaado in masagada bariiska baastada qof kasta waxa uu heli karo inuu cantoobo ku rido taasi waxay ku tusaysaa taagdarida ee muxuu ahaayey maamulka Soomaaliland ciidankii qaranka isaaq oo waad ceebayseen waxay ahayd sida dhulbahanta ama SSC inaad geel keentaan geel nolol oo dhagali inaad keentaan ba idinaad oo liidada wax weeye beel kasta ama jifo kasta beesha isa qatirsan oo Soomaaliland degta waa inay konton halaad ama 100 neef oo geel ay keento ayaa idin dhaatay waayaan daro ciidankii qaranka la lahaa ee 37 sano dadka lagu xuqinayay in maanta een maxaa hooyooyinka waratada ahaa ee yaanyada iyo baradhada iyo bariiska iyo waxa weeye een muxuu ahaa jeega caanaha dibadda la fadhiyay in waxa weeye looga qarafeeray suusuus iyo cantoobo loogu ridayo go'yaal intii la soo qaato waa ayaan daro rag waxa weeye dirayski maleeshaadki Muuse Biixi qaba ayaa waxa weeye xataa basashi iyo yaanyada iyo ma maleey kartid waxaasi waa ceeb waxaasi waa ceeb waan ayaan darro taasi waxay ku tusaysaa sida maamulka Muuse Biixi u fashilmay una musallafay ayay taasi ku tusaysaa iyo ayaan darada haysata ma fahanteen inagoo og waxa weeye Muuse Biixi in dhulkii danta guud uu xaraashayo isagoo ugu soo gabanaya dalku dagaal buu ku jiraa colaad buu ku jiraa waxaan ogeyn garoomada ciyaaraha iyo meelaha muhiimka ahaa ee ummada ka dhaxeysay inuu ganacsatada Soomaaliland ka wada gadanay waxaan kaloo la soconay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexeba inuu lacaga baad uu ku soo rogay iyadoo taasi ay jirto yay haddana waxay bilaabeen maleeshiyaadkiisi in suuqaqa waxa weeye Hargeysa ay ka dawarsadaan ayay bilaabeen waxa weeye dambiilo intay qaataan waxa weeye yaanyada iyo basasha ku rida inay yiraahdaan bay bilaabeen ayaa daradaas haysata marka Muuse nin tabaraya maaha SSC ya Robert halka waxaan kaga baxayaa een maleeshiyaadka Muuse Biixi ee dariiqyada Hargeysa ka dawarsanay ayaan halka uga baxayaa waxaan u galayaa een muxuu ahaa
هل كجاري بي ام كاه امام كسومالي لان او هري يا وحوي اقون دهيدا هيسد هل ك بي ام او هري جاري عبد بلاها اما هيلكيست اما قوالك سارم مركي وحوي دمعين اني تجابيان اما اي شربان نبسو يقان اني شربان مركي دمعين وحال اركيس سراكيشي اكتاق نيدي مليشيات كموسبي ان دقالك وحوي اني هو قامين وكاني او وحوي طلابات هوستا كحالي واي سراكيشا طلابات واركيسان لبي لا صدح سرقالو عرار يسو طلابات هوستا كحالي وحي اوغيين قاندرية تانجي ريد لليهي وريبا ميلو نوما يكون تجابيني بورتا وكونا عيا بور وحوي نحو هاي كنتر بقول مترو جرتو كونا عيا مركا طلابات هوستا كحالي سراكيشا اما نمكا مليشياتكا waxay og yihiin ninka gaandariga ee wax tijaabinaya inuu san gaandari yahay maadaama in ragii waxa weeye gaandariyada saxda ahaa ama madaficda goobta yaqaanay ama dawladdi waxa weeye hore Soomaaliya soo tababarto ama waxa weeye hore waxa weeye Soomaaliya lafteda hoob barteen in waxa weeye maxbis laga wada dhigay oo Soomaaliya u xilxilan yihiin marka talaabada hoosta ka xalayaan waxay kay marka waxay og yihiin gaandarigaasi inuu san waxa weeye si fiican u aqoonin marka kaya baa ku jira inuu waxa weeye in madfaca ama waxa weeye in gantaalka inuu bixu ayay ka baqayaan intuu kito ama siixin uu u galiyo ilaan qoriga markii la ridayo meel baa lagu aadiyaa madfaca waxa weeye wax turqal la jir wax soo gujinaya meeshaas waxa weeye turqaha ee qoriga ridaama baaruuda qarxinays meesha hadii lagu aadin waayo meel kale waxa weeye lagu aadiyo meeshaas uu ku qarxaya bam marka waxay ka baqayaan inuu qarxo maadaama wiil kridaya uu sanahay gaandhiga saxiye nin si fiican loo tabar way carayaan marka Soomaaliland ama milishaadka muusabiixin ee og jooga halka BM ba ku haray halka BM waa nooc yar yar ee gaariga waxa weeye Cabdibilaha la saaro ayaa gacantooda ku haray taas waxa ku tusaysa marka milishaadka muusabiixi halka hub iyo ciidan ay ka joogan bay ku tusaysa halka waxaan uga baxaya BM ka waxa weeye duuga ee maanta tijaabiyeen gumays kumay riinay aqtooday ku tijaabiyeen waxaan u galayaa in muxuu ahaayay waxa hadlay suldaanka beesha habar jeclaa hadlay mahiigan suldaan mahiigan ayaa hadlay suldaanku run buu sheegay maanta waxa daris ah waa dulbahanta ee habar jeclo waxa la yiri in xabaal iyo ninkeedi waxa way waa loo kala tagay muuse biixi waxa way habar awal markay waxa way ay isku diraan dulbahanta iyo isku diraan in habar jeclo habar awal waxa way meesha ma joogayso aakhir waxa isku haraya ee ismudan ilaahay isbaday waa in muxuu habar jeclo iyo dulbahanta weyn sida daraadeed bu markaa wuxuu u leeyahay in muxuu ahaayay in godob yaan la idin abuurin habar jeclo dagaalkii waxa way dulmiga aad ku haysaan SSC ama dulbahanta aad ku haysaan joojiya saas suldaanku u leeyahay waa hadal gara waana hadal runa waayo waxaan ognahay Soomaaliland inay kala tagtay inaysan dawlad ahayn inay noqotay maleeshiyaad iyo beelo kala degan ayaanu ognahay sidaa daraadeed maanta hadii waxa weeye Muuse Biixi maleeshiyaadkiisa amar siiyo ay weerar soo qaadaan oo la jabiyo waxa xaqiiqda dulbahanta in waxa weeye dulbahanta dulka habar jecelon inay cagta marinayaan ba xaqiiq marka dadka waxa weeye in dhibaatoonaya ee rafaadaya ee xabadu leenays ee qaxay ee maatada noqonay waa habar jeclo habar awal waxa weeye daris lama aha dulbahanta daris lama marka suldaanku sax buu sheegay si fiican buuna u hadlay sidaa daraadeed habar jeclo waa inay dib isugu noqdaan oo ay hadalka in suldaankooda ka soo yeeray ay dib waxa weeye u milicsadaan oo ay dib u qiimeeyaan weey hadii kale بهول بقى لو قضية مسبيحي هبرجع لمسبيحي يا محمد كاهين يا سريبان قال يا نوح تاني بهول بقى قضية هبرجع له نبقى كاسي المدي فاعيان هدي وحوية مامولكا ان مسبيحي وحوية ليق ومدن وحوية عبي ماشي وكبح صدح لاني وين راعية واحد يبقى تلا كهرية لاينيو نلقوا لقول لاينيو لقحينيو بري waa habar jecelo sida daraadeed habar jecelo laba jeer ha fikirto let them think twice laba jeer waa inay fikiraan hadii kale jabka waxa weeye soo gaari doona masuuliyadeeda
ما قاضي موسى به يجا قاضي يجا أيا قاضي صوته دتك الله استعماله محو هاي ويرك الله وسوا قاضي وهبر جعل مرك هبر جعلوي هذا كهرب مدحونه في الريش مدحونه إي سي سي هجامي في الريه هذا كهرب شيء وحيله هدي حبطنا لوجسر محو أوج وحنو أركينا حبط أي نوجسر يدي هبر جعل وما أركينا حبط أي نوجسر يدين ما مل وضرة وسمال عليه وما أركينا عكت وحن مرينا ينوي أوان حبطي وحويه أن أوج نلوجسر يدو وحن وقع أرسلنا ينابو كوضع هبر جعل وين هبر جعل وأنا أرمي برتان كاسنا ينام الحنو كوضع سيدا درادت هبر جعل وين لا وجر في الكلام إلهي قف كستوى وحويه درس كيسة قف درسكي صدورته مجرم قف كستوى هدو درسكي وحوية دورانيو خير كستوى خير وحوية كالان قابسن او مساكينة او وحوية وصدور او كييرا ايو درس كييران لها لكن الهي با درسك دوري وكا الهي وحوية سبربرد جي بيلاها مكرا عدكان كا انكر اوود بطنين الهي با اسكو قرابيرا سيدا دراتي درسكينا يان لأيدين بهل الجلين هبرج عليه هديك على وحوية مر لبعض آيات شل مر لبعض وحوية شلاي دون تام شلاي تنا وشيء حرام مقال كهلا شر جريو رم تان كهلا هنا موسى يملشات يسوع هدي جوميس حق هذا وحوية حبته سوريان وحلق جوينيا هبرج على لق جوينيا رم تايس كل شيء إن وصل إذا ما كوفيلان أطول كوحوية نلبه أنت قوان كرا إن وصل هي سنين هبرج عليه ودكتي way deegaanka la joogo waa deegaankiina iskoolayda la soo ururiyay waa aragtaan marka sida daraadeed waxa weeye tashada oo laba jeer fikira intaysan xabadu afka ka bixin qoriga waxa weeye afkiisa haday xabadu ka baxdo hargeysi iyo burcala ma aaday idinka waxa weeye cagta la idin marinaya geeliina iyo arigiina iyo baraagihiinaba waa la qaadaya muqaalka hala sheer gareeyo qof kasto arki waxa weeye in muxuu ahaayay habar jacalo garda raay wado oo la isticmaalay muqaalka hashir garayo waa kaptan serious oo idin la isma dhaafno wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.